السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا وراكسين داوديال كسو دواد برامج كأود الشناد وحليدان وكرئات كدواتان تلفشن كدلسان برامج كتدبات كان وحامرتي إنوغ أه تليه ورئي عيادة نبسو قد الصمارية أمباستر عبد الله محمد علي سنبلو الشيء ومركاسي aan ka wareysan doono arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan waxaan dul istaagi doonaa arrimaha doorashooyinka ee shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo arrimo kale oo markaas ugu gaadamaan xaaladda siyaasadeed ee dalka ugu horeen sharaf baynu tahay mudan inaad wareysigan inaga ogolaato ku soo dhawaad Dalsan TV waxaan ka hormareynaa riditaankii xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Qeyre ee baarlamaanka Soomaaliya سيدي كل موقتار انتاسي بسم الله الرحمن الرحيم وانا قفر حسن هاي مانتي انان ان ورئيسي ادقى قادي سان رونتي ان ارنكا كرد عبار لبانك مدو ايا حانتيس اي هذا حانتيس جرتي مركا انا قوحي لتا هاي نبر اللي فيلا ان حدين ملح لكن هدنا وحا امد الصوماليات يقود هان عالم كوكيا بسيد دك دكتا او لما فيلانكا هو ريز الوزاري iy xukuumad dalkan muddo 3 sano iyo barka badan ka soo talinaysay lagu riday in Soomaalidu waxay ku mahadmahdaa saqir inta birta loo soo sito ayuu baxtiya in xas cal qeyr sida muqad uu noqday saqir siyaasadeed uu noqday talaabo siyaasadeed oo waxaad arki waxaad ka arkiisay sida uu bir dhaafay sida saalka oo uu bir dhaafay aad ka arkiisay in xasan wuxuu ahaa kaligiis duul afka noola ah oo maxaan ku dhahaa runtii waxaan qabsatay maahmaahdi ahayday 20 jir mudug jooga ceebtiisa Ilaahay ma asturo oo asagoo mudug jooga ayuu wuxuu isku dayay in siyaasad aan cadayn oo ka shaqeeyo maad la socotaa mudug marka la joogo wixii yaqaan col iyo nabad wax la yiraahdo marka tolaabo siyaasadeed ahaa asagoo baarlamaankii aan wax isku ogeyn oo madaxweynihii la khilaaf uu ka dhaxeeyo oo mucaaradkii waxba isku ogeyn ayuu mis political misbehavior sameeyay marka laakiin overall anaga waxaan ka baran karnaa dhicitaanka xas cal qeyre waxyaabo far badan koo waxaa ka mid ah in siyaasadda aanan lagu la dhex jiri karin iyo sheegay in dhasarcaad iyo propaganda iyo boota iyo tolaan siyaasadeed laakiin siyaasadda waxaa lagu dhex jiri karaa waxay tahay hoggaan iyo aragti iyo inaad ku hubaysan tahay geesinimo iyo dadnimo waxaan leenahay saaxiibkay xas cal qeyre ha soo dhawaado waxaa la yiri bowdo rageed maalinba midba qaawan rag far badan mar hore bowdooyinku soo qaawan markaati ka ahaa waxaana la yiri ceebna looma dhinto maxaan ku dhahaa ciilna looma qarxo marka waxaan leenahay ha soo dhawaado farqahan dhagax uga buuxinaynaa waan u aareynaa haddii la yiraahdo madaxweyne farmaajana waxaan leenahay wixii xaari mooda aan wixii aan dhuuso mooda ayaa xaari ugu noqday waxaan rabnaa inuu ka shalaayo riditaanka uu riday xas cal qeyre inqilaabka uu sameeyay waa u aareynaa beesha ku dhasho magaalada Muqdishona waa in annagu waxa la yiri dhiig oo muslim waa muuqda ma qarsoona dhiiga qeyr farmaajo noogu maqan xas qeyr waa inaan u aarno farmaajo waa inuu madaxweynaha madaxtiisa uga dambeeyo way aareytankan aad ku celcelinayso dabcan muxuu noqon karaa wuxuu noqon karaa dabcan in madaxweynaha la rido in madaxweynaha qeyrad dabadiis uusan madaxtooyada ku sii jirin waa garta yacni sidee loo marayaa oo lagu ridaya waxaa lagu ridayaa number one doorasho horta the best thing waxay tahay in dalka maanta waqtiga doorashada la joogaa in madaxweynaha aan marnaba lagala gorgortamin doorasho dalka in la qabto haddii la diidan golayaasha hadda jira waa in ridaan waayahay isla arrinta riditaanka ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadiisa dad baa aaminsan in markii la ogaaday in ra'iisul wasaaruhu uu diidan yahay aragtida ah muddo kororsi in sidaas xukuumadiisa iyo isagaba lagu riday aragtidaas adigu dadka aaminsan ma la qabtaa waa run dabcan xas cal qeyr waaba cadeeyaba inuu rabo dalkaana doorasho heshiis lagu yahay inay ka dhacdo waa u dhintay laakiin uma dhisin coalition yacnii dad la qaada arrinkaas ma kama talagelin mana isku dayin inuu la shaqeeyo inta kaleeto oo shaqadaas la meel mari karta mar keligiisu ahaa runtii waana ka xunahay isagoo hadda usoo jeestay doorasho in si maalayacni ah loo tuuro laakiin haddana aniga shaqsiyan xasa qeyre farmaajo in kala tagaan oo nabadii nolol dowladdeedu waxaan aaminsanahay tiirka ugu weynan oo ahaa nabadii nolol
إنه ماشي كبحان أنا معارضها وكفر حسنها وحان كقبلنا الله ماركو وياي مدحونها قبل أيو كور جدي برلمانك وحيابي وشجعنا وحكم ده إن جوان كستا أو أميشيز كستا دولة جوليز دولة جار برلمانك وكسو عرينيو إحنا بنا ده قارن عرنتها مو دليلين أو طبعا وح إليهن ما أهين إن مدحونه وجوان كاسقات أو سياسيين كرنا ويكسو هرجيسين دربوا مركا إن برلمانك لو قلصوا اللابتو وحي لو سمريب كسو بحا محيف السريسة محيف السريسة وحالي يري مهما سوماليو دو جرتو حالي رادا بري واقا موغي وحسن كمية مادان يعني دو فرماجو وفرماجو لقا حتاب توجين إتاوش واسكم بيدي وان كمبرمايسين ولي نكاس محمو غطة وح تنزل إنو سن سمينين إن أوربو سياسة سومالي إنو أفضو بناتو أكو هنا لعسي أما أو فشل أو سيهر لغا شركة دو سمريب إن مدحوينه مركو بارلوانكا مركو ليه هاي شركة دو سمريب حي كسب بحور كينا هشيسيدا أو قدر لسو قلما كيني أو كو كيني أو لسو قلما كيني أو كو مرايكك أو لسو قلما كيني أو كو شركة هشدالك أو لسو قلما كيني مركا دات سومالي وده هلا يا أو ليبا مشروع سياسي أو قصب أي تاين إلا جيشي أكو ده هلا برلامك أو لسو نغناي حجو كوتا كم وتحل waye waxyaabahan kale oo baarlamaanka la hor imaan ee aad sheegayso in ay ahayd inuu la hor yimaado yey tahay cid la rabo inay madaxweynaha kula xisaabtanto oo baarlamaanka horkeen waa baarlamaanka waa baarlamaanka asagaan waxan qaba hawshu si gabe ha waxay ahayd heshiisada caalamiga ah oo dhan waligeed ma dhicin heshiis caalami ah oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay baarlamaanka hor geeyeen intaasna dabcan Soomaali heshiis laan ma ahayn Sooma ee caalamka iyo hay'adaha caalamiga ah oo la dhaqmeysa waligeed heshiis oo dowlad soo gashay lama horkeen baarlamaanka maanta teeda kale baarlamaanka dalka laba golo waa aqalka sare iyo aqalka hoose aqalka sare oo aqalkii hoose oo aqalkii sare waa la ignore gareey goboladina hadda waxa loo sii sheegay waxaan wata moogi wax kale idinka dhageysan maayo mucaaradkiina hadda lala mahadloy Soomaalidu leeshinayaa waa farmaajo qof heshiis oo karaa lama arko farmaajo ka hor doorashooyin ba dalka ka dhacay ololaha baa jiray madaxweynayaal baa jiray dabcan iyagana waqtiga loogu daray xilliyo kala duwan maxay tahay waxa hadda sida gaarka ah farmaajo sidaan oo idin isha loogu hayo horta xasan sheeq wax loogu daray lama arko waxyaabo waa technical extension oo shaqo socota geysi waqtigiisiina doorashadu waa ku bilaabatay sheeq shirifna political agreement ayuu ahaa Kampala accord ninkan heshiis siyaasadeedna ma ogolo shaqada ha bilaabatay ee meeshii tagtay hal arkana ma ogolo ninkan wuxuu rabaa asagoona waxba sheegan oo aan dadka wax u kala cadeynin inuu mugdigaas dadku ku hayo dalkaana mugdiga lagu mahayn karo wayay dhusamareeb shirka ka dhacaya aragtideedu maxay tahay aniga shirka dhusamareeb waxaan qabaaba in mar hore la diliba maba noolaba teeda kalena haddii irta madaxweynuhu markuu aaday axmed madoobe waa maqan yahay isbitaal u jira nairobi u jira saciidana waa maqan yahay yoola shira wuxuu rabaa inuu beesha caalamkii soomaalidaba dhaho nimankan ayaa diiday shirkii shirka si provocation loo sameeyo oo nimankaas odayaasha loogu sii xanaajiyina meeshaanuba kasii socdaba haddiiba mar shirka aan marka ugu horreysa guddigii farsamada uusan isla jaan qaadin leadershipkii hoggaankiin uusan isla qaadin yaa shirka loo qabanaa ninkan wuxuu rabaa inuu dhaho axmed madoobe iyo wuxuu rabaa inuu ku eedeeyo saciidane inay shirka soo qayb geli waayeen si ugu soo qayb geli waayeen wuxuu u sameeyey baarlamaanku oo shir u sii qabtay waana sheegay waxa sida uu rabo shirkaas inuu socdo iyo waxa ka soo baxay waye iyada hore loo ballamay oo waqti go'an loo iclaamiyay shirka in madaxweynayaasha ay maqnaadaan eedaas ma farmaajo ah mise waxa iyaga farmaajo askale oo xukuumadii nagu sheed gareen leed riday meeshaas markii la joog ra'iisul wasaaraha shirkaas gacan ka qeystay xukuumada joogtay hadda ma kaligiis la hadlaa ninkan wuxuu rabaa baarlamaanka meel inuu ku xirto oo goboladii uu qaybiyo oo aqalkii sare oo meel joogo oo mucaaradkii uusan la hadlin macnaheedu waxa taa asagaa ra'iisul wasaaraha asagaa xukuumadda asagaa madaxweynaha asagaa baarlamaan asagaa everything ah ma rabi qof asagaa aan hayn in la hadlo marka yuu maana ninkan ah xukuumaddii ila meesha go'aamo weyn ka dhalan doona fulin u baahan yihiin negotiation raba madaxweynuhu waa sharci ilaaliye maba ah negotiator oo executive ka loogu talagalay shaqada inay qabtaan shaqada waa shaqada executive executive ku baabi ana soo taagan u leeyahay waxa idan baarlamaanka waxaas ugu sabcinaya dhow reesare aan ridnay oo ku dhiibin maxaa soo magacaaweys xukuumadda aaway marka dalkan sida muuqata wuxuu u socdaa law of the jungle wayay beesha caalamku hadalay ka soo saartay arrimaha doorashooyinka gaar ahaan shirka dhusamareeb
iyo xayaba ku gadaaman intaba hadalladan ay soo saartay ina waxay ahaayeen eriyo kulul dabcan oo qarkood aanan u muuqday marka in sidaas meesha caalamka warqaha uu ka soo baxo maxay fariin oo direysa sidii diblomaasiyadu markii ugu horeysay dadka si qaawan ama si kor loola hadlo diblomaasiyada si behind the scenes ama aan muuqan ama qofka shaqsiyan ayaa si hoosa loola hadlaa waxaa muuqata kor iyo hoos in farmaajo loola hadlay luqadii diblomaasiyadan uu fahmi waayey doqon marka waxaa la yiri usha agtiisa laguma dhiftaa korkiisa lagu dhiftaa wixii maanta ka dambeeya waxa waaye korkiisa lagu dhifanaya waxaana muuqata in haddee markii ugu horreysa laba shay oo waddankaanu ku dhaqnaa qabaailkii xoogaa arrimihiisi laga soo gudbay oo dalku isagoo 4.5 oo nin walba qabiil kuraasta un si qabiil loo qaybsado haddana stiil dowlad iyo shaarar kale loo gelina iyo beesha caalamka oo iyadu ammaankeena iyo taladeena haysa noo muujinaysay ama aan dhahayn waa madax bannaana hadda labadii beeshiina caalamkana inay soomaaliya u talisana farmaaja gaarsiiyey oo derbiga ayaa lagu riixay qabaailkii soomaaliyeedna in dowladdii hadda ay u igmaday ammaankii taladii iyo siyaasaddii haddaysan kusoo gudanin inay ayagu tashtaan ayaa lagu riixay marka waxaa muuqata hadda waxa xigaana waxay tahay haddii tala la diido qoorta in layska soo qabta sidii dhacday T2011kii wayahay magaalada muqdisho iyo meelo soomaaliya ka mid a waxaa ka dhacay shirar abaaburin oo qabaa'ilo ay qabsadeen shirarkaas abaaburin ee qabaa'iladu ay qabsadeen maxay tahay baad is leedahay waxa xilligan kusoo beegay in qabaa'iladu ay is abaabulaan warar kala duwan ay soo saaraan maxaa kusoo beegay xilligan horta waxaa la yidhi aadam bini aadan la aragyo dhib la arag horta farmaajo la aragyo qabaa'il shiraaya iyo soomaali buuqaysa iyo isqabqabsiya horta la arkay laakiin hadda waxay la tahay shirkaanu shirkii ugu horreeyay soomaaliyeed oo qabso qabaa'il soomaaliyeed qabsadaan maahan garow waad la socotaan kolba dhammaadkii sanadkii horeeto in puntland ay ka talin shir ah shirkaas maamul puntland ahaada laakiin basically shir qabiilu ahaa hobyo ayaa mid kale ka dhacay oo beesha habargeda ku qabsatay kana kuyuu daba socda waa madulood sababta waxay la tahay aniga marka xilliga la taagan yahay ismarawaa siyaasadeeda jira dalkii jahwareer siyaasadeeda ka jira xilliyada kale guurka waxaa laga baqsay dalku meel u socdo lama yaqaano dadkii soomaaliyeed marka guud ahaan waxgaradka iyo bulshada soomaaliyeed caalamka walaac ayay ka qabtaa in xasuulo darar siyaasadeed ay dhacdo talada inay faraha ka baxdo arrimahaas ayaa ku kalifay ila tahay marka in qabaa'ilka soomaaliyeed ay dib isku abaabulaan oo ay markaas bal waxa iyaga la gudboon oo ay tala ka geysan karaan mustaqbalka dalka inay muujiyaan dabcan haddana dowladdii loogu talagalay ammaanka iyo xasiloonida iyo la dagaalka al-shabaabkana marnaba kama shaqaynayso sidaas darteedna waxaa u muuqata wuxuu intay hortooda ku dumi lahaa inay si abaabulaan una diyaar garoobaan in the event ay waxaanu shaqay waayaan wayahay siyaasiyiinta mucaaradka dowladda ku ah oo adigu aad ka mid tahay ma jirta inay ku lugleeyihiin in beeraha ay abaabulaan oo dowladdii la dhaleeceeyo lana muujiyo in dowladdii ay howlaheedii gebtay annaga siyaasiyiinteena kulligeenaa ku jirna oo wax qarsoon maaha inaan ku jirno laakiin wax kale ma ahan annaga howlaha aan wadno waa hooyo howlo aya ka talin ah waa howlo annaga dadkeena deegaankeena lagu abaabulaayo waa howlo ammaanka loogu adeegaayo waa howlo isku haynta iyo dadku sida wada noolaha looga shaqaynaayo aniga nimida aaminsanahay mana rabo inaa iga dhex gasho hadalka waxaan aaminsanahay dowladda maanta jirta oo ku dhisan hub 4.5 ah oo ciidan shisheeye ammaankeeda ilaalinayo oo diyaas bara diyuusiin ah ama diyaas bara dabadhilif ah oo ii sheegeen maxaan ku dhahaa iyo dad aan u qalmin inay dadka matalaan intay madaxda ka yihiin dalkan dhibaatama ka baxaayo annaga waxaan aaminsannahay dalkan deegaan walba daniis inuu ka tashto wayahay shirarkii ugu dambeeyey ee muqdisho ka dhaca oo beeluhu ay qabsadeen dabcan qaarkood erayo xanaf leh bay mas-uuliyiin ka qaybgalay shirkaas hadalana ka jeediyay isticmaalayeen tusaale hadalkii cali mahdi maxamed oo mar madaxweyne soomaaliya kasoo noqday in qof mansab siyaasadeed oo intaas dheeg leh uu ereygaas dabcan dadku ay u arkeen inuu xanaf muujinayo ama xanaf abuurayo uu ku hadlo sideed u aragtaa cali mahdi aniga waxaan aaminsanahay waa mandaalihii soomaaliya waa nin dulmadiid ah waa oday soomaaliyeed oo xurmadla ah wax hadda dhibaato lena ma sheegin oo kolba dabcan hadalkiisu waa caddaa mugdina kuma jirin wuxuu lahaa
dalkaan hadii dawladnimada iyo sharciga la diido dhibaato ka dhacaysa dadkuna waa hubaysan yahay oday soomaaliyeed oo tala bixinaya ayuu ahaa hadii hadalka hadii oon qofba siduu rabay iyo meeshuu rabo qalloocan u leexinayana waa meeshiisa ninkaas wuxuu waday dadka soomaaliyeed wixii ku heshiiyeen haddii la dhinac maro qaribaad iyo qalada imaanaya nin hadda colaad ka shaqeyna maahana waa oday soomaaliyeed nabadoona waad la socotaa cali mahadi ninka magaaladan sarta ugu dheer le inuu yahay dabcan waa nin xumaandiid ah hadda ka horeeto isagoo intaan ka yaruu uu ka dagaalamay arrimo ii sheegay dictatoriyad iyo ii sheegay maxaan ku dhahaa dowladdii kacaanka ahayd wax culays iyo dhibaato ay shacabkan muqdisho ay ku haysay haddana wuxuu rabaa inuu yidhaahdo war annaga wixii aan yareedo soo dhoodhoobayn horteenna inay si sahlan ku baaba'aan ma rabneen sharciga iyo dowladnimada ha lagu shaqeeyo doorashaa loo baahan yahay dadkaana mistreatmentiga iyo sida loola dhaqmaayo ha la joojiyo dadka qaarkood waa iska dhihi karaan soomaalidu waxay tidhaahdaa madax amxaar maxaa la yidhi gumac moogiye war ma maro mar qaarkood dadkaa dhici kara ma farmaajo ama ha lagu duulo hala dagaalo amay tahay waa dhici kartaa haddii sharciga la diido dowladnimada la diido dadku inuu sharciga gacmihiis ku qaato oo awoodda isaga xuquuqda shacabka inay danood ilaashadaan deegaanada danood ilaashadaan dowladnimadii loo soo nafta aragtay iyo maalka aragtay ku soo baxay la difaacdo xaqaa loo leeyahay cali mahadiin wax dhibaata u sheegay lama arko dagaal baa lagu difaacayaa marka mise xal kale waxaa la yidhi farjiran horta faraha waa ka dheer tahay horta inta qalloocan unbaa la qabanayaahe annaga hadda ma lihin soomaali haysku duusho kaba soo qabo adii fartaan hadda cijidaada markaad jaraysid ma fartaa jare mase cididaa jare cididaa jare cijiha la jarjara dagaaladii sokeeyo soomaaliyeedo sagaashankii dhaco dowladdu eedilad qabaa'ilka loo saaray ma dhici doono meeshaan inta eedda gasho waa la yaqaana ayagaa la taargetgareyna inta dowladnimo diidan ayagaa la yaqaan waa la taargetgareynayaa simbali waana la isolate gareynaya wayay taargetgareyntaas ma sooma eka waa lala dagaalamaya oo waa lagu duulaya saas baa dadku maya annaga fiiri waa annaga farmaajo ka hor mashruuc siyaasi ahaa siyaasada lagu kala bixi jiray wadahadala lagu kala bixi jiray hadda laakiin asagaa wuxuu keenay warnihu siyaasadii meelaha layska dhiga xoogga ha lagu soo noqdo this is mugtam sideedaba waxaan reaction waay reactionka dadka ka imaanaya dowladda actionkeeda keena moogii hadda qof bin aadan ahoo xasiloon darro iyo isqabqabsi iyo buuq iyo dagaal sokeyn rabaa midna ma jiro laakiin annaga waxa soomaali ay soo dhoodhoobatay oo intaan ii sheegeen maxaan ku dhahaa ay soo gaarsiisatay si maalayacan in lagu kala daro ama qof anaa u talinaya inuu dhaho lama rabo waya taladaada ku aadan shareerkan qabaa'ilada dadka qabsanaya aad u jeedinaysa maxay tahay aniga horta waxaa iga qusay midka xamar iyo guud ahaan kan deegaanadan koonfurta soomaaliya ama beesha hawiye beesha hawiye waxaan leeyahay dowladda maanta jirta dowlad annagana samata bixi karta maaha dowlad waxaan u dirsi qabanaysana maaha hala tashto aayihiina ka tashta oo weliba waxaa laga bartay somaliland iyo puntland guulaha laga gaaray dib u heshiisiinta iyo heshiisyada laga gaaray puntland iyo somaliland waxay u noqon kartaa tusaale waxyaabaha soomaalidu ay iskeed u qabsan karto waxaa la yidhi baadiyo ninkay ka maqan tahay ayaa dadaya war colaadda soomaaliyeed meesha colaadda raagta ay ka jirto soomaaliya waa koonfurta soomaaliya khaasatan waa magaalada muqdisho meesha ii sheegeen maxaan ku dhahaa dowlad kasta oo dhiso ay ka taabageli leedahay waa meesha muqdisho sababtuna wax kale maaha ownership lahaanshaha ammaanka iyo siyaasadda ee dadka deegaanka leh all politics no local war maanta wixii ka dambeeya soomaali iyo amisom iyo shabaab iyo ammaan idiima sugi karaane biyosacbadaada looga dhargaa la yiriye laba midaa laydinka rabaa jaalle hawiye waxaa laga rabaa waxaa laga rabaa hal abuuraa laga rabaa hogaaminaa laga rabaa hanaa laga rabaa haddii kale taariikhda waa ka bixi doonaa dad cusubna waa bedeli doonaa wayahay madaxweynuhu 20 maalin ku dhawaad buu la dhaafay waqtigii ra-iisul wasaaraha cusub uu kusoo magacaabi lahaa maxaa is leedahay waa caqabad hortaagan xilligan magacaabidda ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaare noocee ayaase is leedahay xilligan dalka waa uu hogaamin karaa oo ay tahay in la magacaabo wallahi aniga waxay ila tahay horta madaxweynaha wuxuu isku dayayaa horta in uu manipulation waxaan ka wadaa waxaan politics of deception la yirahdaa waa siyaasad oo dadka lagu qiyaamayo
هرتا وقير مسؤولية هذا حل قال ردي حكومة ده وهي هذا حل أو حساسية أو ذلك مرحلة أضرب مرايا مسؤول الدرة تاسك مغطي هذا أنا جو حيلة هاي مركا مدحون هرتا كورن سياسة دور ربع قف وحجرة وحجرة بلينكرة وأفكار له ومشاكل كودن كيا لكل جسم قاعدة القاعدة كرا مر بيو لكن دبيعين وحيت هاي نين وحلوب بهي هاي arimaha doorashooyinka arimaha tarasiska lagu aamini karo inuu keenan rabo laakiin anigu waxa la tahay arka ciyaalkaan maartay tiktokska oo ku jira oo brax brax maalaha mid gabar qurxan fool xuna gabar qurxan aa shukaansaday markaas wuxuu yiri wani yahay gabadha aan shukaansanayo hooyadu indhaha ugu taagtaagaysa arkay in fool xumeed aragtay umaleynaa in uu adaa iga fool xuma kaala malxiis ii noqo si hadhow aan loogu mashquulin yani asaga malaha markuu xurba raisul wasaare oo oo aan jaalaj gareynin oo aan waxba garab dhiginayn oo shaqaala dalkaan rais wasaaraha shaqaala kama noqdo rais wasaaraha waa political player waa qof kula siman baawr sheerana ku imaana waliba xilligan xasaasi waa madaxweynaha shakiya laga qaba waxa la rabaa dalkaan qof lagu aamini karo doorashadiis qof lagu aamini karo tarasashkiis qof lagu aamini karo ummada isu keeniskeeda qof lagu aamini karo dimuqraasiyadda dalka iyo dowladnimada dalka bi qof beesha caalamka la shaqeyn karto haddii kale tana hadii wax kale furan lama arkane هل يرادوا دلكان بدور كريز بالو وقت نماذج لكن حلق أنكاس الجارنا لما جو سياسيين تسمعلي إذا أنت بدن مركة حلال إسنهين وحي طلع عيان أو أي موجيان دول دول هذا الدولة ده مركز جرت أيوة إسن كجري مركة حل الله ما جعبنا مو أقوله إن دول دول هذا دول الشيء أذيع بري هدي عد دولة ده صوص عطه عد كم النقطة ما أقولان دون تأسيدان هذا أدوح دليل إسلام لو دليل. Of course. حالي الإسلام محلي أرس دلبت إذا إلاق دلبت. وأنا ببلك فكرة هذا النقض هذا وحبها هنا اللي دل عكرة وحلي قشي كرا. هذا وحرب اللي قشي كرا. إن وحنا اللي يري قفان ور وقت كيسن ور نو ما أتكيس. والمسؤول عن أحي. كريتيزم إيو إن اللي هذا يأمل اللي تشالنج كرين ما أقبل كرا. وأنا acceptable. دل كان لبام معارض كسيدي سبب دول النمذة هرت كجرا دول النمذة كان بحسن ده في قالوا فهم سين ومعارض كحتى وانك غلط فيناي هدي هذا أذى نفط هذا أنا يعني أنا لغو صحيح وما وحي كاقل ده أنا لغوشين والله ما يسا أنا قد دول النمذة وكابينا وصحينا إني دون تمرن جمع ها وحينه شقالة ما هن تيد سياسة ضد كشقة شقالة ما هن سبب أو أنا قام مركان حكم هاي وحليق شيء جوا إيه مركان هاي وحليق شيء جوا مجرد ولي مدحوين فرماجو أما مسؤول دولة سومالي كاترسن دول دولة أما قلد دولة دولة أما أشيك تسيل وصح ما رأيها ما كشي أقاه بابلك لا أقول شيء هاك جيرنا أنا أنا حفيز كيس ما كشي أقاه يعني حس كحس بمنين حفيز كيس كم شغي أدفايس رومي هي وين أقول شيء أقاه هدي لي يرو لي أدفايس لو وسينا ها أوفيشل هدي لي يرو لكن أنا أنت أتقى يا إجرب أرتا إني إذا عدك شكت محسو كرني مركب وحسو كرني وحسو كرني إذا أنا برشل كسر دتك سوماليا دتك سو جيري سق أوبرارو إن أنا يعني دتك فير وحليري دربية أنا لقى كلمة لا إن دلا وليه دتك سو بدي جدا قف أقل ذكرت لمار كوي أرنتاس مسحتان با مسدد بتك سو جيري ما واسحتان of course after all in politics مكتها it's about people مكت أنا سياسة كلي ما ديل كرا أدي بيلان تو دم الدبال كرتا دتك أوبا هناي وحلو ترتماين ودلك ودتك يدلك زوما yes ويا دو ترتني ما دنت جود إن لو دعاج مش كبحس سيك وسيوجا بحس دنت جود يكون جرتا إن لو إن لو ترتمي أدي أو ما تورن أدي إل نلا أو كلي دلك هاي سو لبن دود نلا هلور هذه مدن بيا كور أدي مارك فرماج هاد وحر بع أغلقيس وحلي هذا قالوا حيد هذا أدون كفمل كورق ما وحيت هاي أضيء دجولة يسران إن دلا أهبي إسقاء مركو حر بع السجوا دجولة جاي ضد إن دلا أورا مرك مركو على ضدك هاي إن دلا هذا ما ضقوا إن دلا ودجولة جاي هاي وقدم بنتي دورشة الصومالية لفلي يعني على وقت جد عذبه ياد سلالة هاي الصومالية اللي كان مرحلة ده أنا أدوه دليل سنت هاي وكجر دلكو وكسم الطبيعي كلا إن هرتا أرن كاسو حنجعلنا دي باللي يقول لكو لكن هاد قف دورها دي للكو يلاب يسد حنا يصدر لها مركز إيش هسنا مركز لان كجواب دونا وهي بحد سك دورني سعد وضد كلا ده دور ميس أنا ودي بوليتيكال بروجكتين له مشروع أنا دل كان وحققل دن يصير الله سيكره يمشى حد وح على يسنا لقى مر كنا أفهم سنة وهي هدي أي نقطة إن
مدحوينا فرماج الوعد هذا إن رئيس الوزراء وصومك عابة يوم عارض كيكا كانوا هذا هو حزب بات كتير سنتهي صورة قلمة تهي إن مدحوينا فرماج رئيس الوزراء هذا نقطة هذا الشخص ما يعني كان ريد ما يعني كان ريد برايم منستر أو هذا حلق للجوغو وحلق أو سيدي ذا بقف وحقرد أو سنحلقها السود وانا مركا أنو كان ريد ما هي ما ندونتين ما ندونانين وحنا قبى هذا وحاس وهذه الدبالة كمارت عد اتنا هذه دول كلها وتر سدو موضة ورح ماشي هذا يلا رئيس الوزراء معه رح ماشي يلا وشقالة الشقالة اللي يو إن كان كده تذكر أسامة مرحلة كلام كل الشقالة هذه مركا مذحبينه في الماجو يدو طبعا عن حلي كانوا كل اللي جوي nothing is permanent مكتة no condition is permanent السياسة علاج جوتنا ملا صاحب تنو جوتنا ملا مذحبينه مركو في عينه واربا مركو في عينه مربا يا أنا أولاد ينعب قوني وما قبيه شقدي سنعبه. ويا هاي أدي أدو ماسين هاي وها تليه هري هاي أدا أنا بس قد السماري أمبستر عبد الله محمد علي سيمبلوشو وبرامج كأود شناد التلفزيون كدرسن مرتين وها تاني برامج كان مثل ما تنتان كل بدونه نبتقليه.